وحان دقيستي هذا الجنسي مدحوينها جنوبية بفترة الصومالية إسغب قبسي يمرن حوق لا يا هري سيد الله مقعابه يقدق مامولا يدورشده كراس تحل لبانا دا كسوچه سومالي لان وانا دوت كلا او اسبوعي يدبولي كرتها نانك قد سعود كدورشو ينك اللباكم كوبيا اللباتنكا وحانا اسكو هيا دعددان ان عيكلا دوان او دمان ودا دونا ياني سامين كو ياشان حل لبانا دا صوب حيا سومالي لان كا امانيا درافيادا سيد عدق سوقو هيا قدق دورشده مامولا يمشارحين تاي كلا وطانبا وعقبات ايسي سيمون او وچهايان كنتون يوتو دبادا كورسي او كسو چهيدا سوماليلان كان ترسان لبادا عقال اي بارلمان کا فدرال کا اي سوماليا دودها حساسي اي سو شعب بحيافر لباتاكي ساعي لسو دافي اي اهكو والا سامين عدق وچيه کل دوان اي متاليان وحانا معارض كفيول سوماليا بنان جوغي عبسي كقبان اندا ماان كوراستان اي نقدان كوا اي مدحتو يودو سيدا اي چعشا اي امامشو تاسو اي واركان هلس وينو وقتigan كسو بيغان تاي كوراستان ayaan ah kuwa kaliya ee aan la geyn karin deegaan doorashadooda meel kamida waxay ka dhacaysaa Muqdisho dadka codaynaya ayaan isku beel ka soo jeedin xildhibaanka ay u codaynayaan ee ay u yimaadaan in dhaqaale laga sameeyo kaliya sidaas oo kale odayaasha beeluhu ma aha kuwa ku sugan madasha Muqdisho caqabadahaas oo dhan waxay soo dadajinayaan isku haysiga waqtigan taagan labada siyaasi ee hadda ku loolamaya ayaa kala gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaah iyo Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaaraha ku xigeen si dhow ugu xiran madaxweyne farmaajo hada jeedinta madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran Cabdi Xaashi waxa uu isku haystaa inuu yahay siyaasiga u sareeya gobolada Soomaaliland ee tahay laga talagaliyo kuraasta iyo xaalka gudiga doorashada ee goboladaas doorashooyinkooda maamulaya si la mid ah sida gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Muuse Sheikh Cabdiraxmaan saameynta ugu leeyahay saami qaybsiga golaha wasiirada ee beelaha koonfur galbeed ee Soomaaliya uu ku keenay Cabdi Xaashiga aysan isjeclayn fiila Soomaaliya waxa uu xoog saaraya inuu soo saaro xildhibaano badan oo aragtiyahan olog siyaasadeed la abuuri karay isaga waxa uu garab ka helaya xubno laga saaray dhawaan golaha wasiirada oo uu horeeyay wasiirki hadalka cadaa Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo isku arka laacib siyaasadeed oo ugu yaraan heli kara xildhibaanada beeshiisa si uu ugu dambeyn ugu gorgortamo jagada wasiirka ee qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaan lobbying group-ka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada interest groups-ka Maareeye iyo Cabdi Xaashi halis weyn oo ay wajahayaan ayaa inay waayaan kuraasta xildhibaanimo ee hadda ku fadhiyaan taas oo ay hadda dagaalka ugu badan u galayaan sida ay u maareyn lahaayeen kuraastooda waana caqabad xoogan inkastoo ay dadaal dheeraad ah hadda gaarsiinayaan arinta banaankana u soo saareen sidoo kale waxay taageero iyo hiil ka helayaan mucaaradka oo ay ku jiraan dadka doonaya kuraasta odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliland qaarkood oo u arka inay xubnaha ay wataan laga tagi doono haddii aysan xubnahan garab iyo gaashaan siinin dadka aadka ula socda labadan siyaasi ayaa la rumaysan dhisayaan siyaasi hore ay wada shaqeyn u dhex martaa inay doonayaan meesha laga saaro farmaajo maadaama ay u arkaan inaysan doontoodu ku jirin waqti xaadirkan waxayna doonayaan in gudiga la magacaabi doono oo noqdo mid dhinac kastaaba cid ku leedahay oo hal dhinac oo kaliya aan farxad gelinin halka Mahdi Guuleedna uu doonayo inuu noqdo qofka wax laga weydiiyo arrimaha Soomaaliland iyo magacaabida gudiga doorashada ee kuraastan qaban qaabinaya iyo dadka tartamaya oo soo kala xulo uu noqdo miiraha ama shaandhaynta u dambeeya ee la marinayo qofka noqonaya mudane ka soo jeeda Soomaaliland oo ka mid noqonaya labada gole ee baarlamaanka federaalka marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo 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 Mahdi kama marna Dami Ciise inuu helo mid ka mid ah kuraasta oo isagu shakhsi ahaan ka mid noqdo dadka codka dhiibanaya maadaama uusan waqtigan xildhibaan ahayn uuna doonayo inuu loolanka aqalka sare gudoonkiisa qayb ka noqdo ra'iisul ku-xigeenka ayaa taageero xoog leh ka helaya fiila Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo oo ay saaxiib dhow ahaayeen muddooyinkii u dambeeyay waxaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo sidoo u dhammaan xildhibaanada Soomaaliland badankooda uga dhigi lahaa kuwa ugu dambeyn codka siiya farmaajo sanadkii 2016kii oo uu jiray isla buuqan siyaasadeed oo hareeya kuraasta Soomaaliland waxyaabaha caawiyeen ugu yaraan faragelinta mucaarad ay ku yeeshaan kuraasta Soomaaliland ay ahayd inaysan wada soconin madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid sidaas oo kale Cumar Cabte oo ka soo jeeday Soomaaliland uu lahaa door ku aadan keenista xubnaha gudiga doorashooyinka ee maamulayay damo jadid ayaa in badan ka soo saartay xildhibaano xilligaas ay doonaysay kuraasta Soomaaliland laakiin dhammaan kuraasta oo dhan ma aysan wada helin xubnihii ay u doonaysay iyadoo soo saartay kala bar in ka badan oo aysan calfan codkooda ugu dambeyntii
حلقة رجزارة كحيان كاود بدن مهد قوليد ايا دونا يينو سوق ردامان حمناها قديادا او سنك التلقلين دامان دين عيادا كلا اي كسو وذا تشيدان قبلة دا سومالي لان تقال علوسو سياسيادا ايا كسو عدو قوبتان وحان عفسي لغا قبا انبوب سياسياد ولعو ايادا دورشاد اللو ديد دونا داتك عن تاقر سنين سياسة دا مهد قوليد تيم كيسا تاسنا وعقبت كلا او دربا ولا عيادا او موجيه وزير كمالمها سيمغان اي مستر ماريا او قرال ولا عبدان كبو يحسو ساري لباس مالموت كهر مشاهدين تمدحوين نمدى دور شد اللوم الليها فيبر ولباكون يوكوبيا لباتر ايا قاركو دربا بلاوي ولا عودين موجيان باي كد غين فريقلين لغو سميو عرمها حلبان دا السومالي لان اي نهور سيد كرتون نتيجة دا وعبسي لغا قابي كرو بيش عالم كو وحي ولو الكم موجيان بوب لغو سميو دور شدا منا ايسان قرسان ولا عايقبان وايدوان عاديين دمان دين عياد اللوغة باهن يهي ان وذا چر لوغة وذا قيب قليا سياسة دا ان كسو عن لما قعابين ديگان قارا هدي وسي سعودة اسكو هايسيقا قدقا دور شدا حلبان دا سومالي لان مامولايا وحا عبسي لغا قباين سوفر قلسا بيش عالم كو دربا اي قارين فرريمها عبد حاشي ايك ماراي كوح دا ايهو قامين ايان عبسي دا ايان اين لغو دورتا قدها حراد حالان سي لور دورو فرقلين سياسيات يبوب كراس تكون عا وهذا كراس سومالي لان يدودها كوة كان ايا وقت قادن كرا سيدا سوك الحوغا هوس ايان عدين ايان وزيركة سن سومالي لان وافر حمرو دا ايتوسو مامول ايان كراس تهوشن واي كور كلاس عدان لاقين قرسودي اي كدكتاي سومالي لان وذا اللولم ايان مهدي قوليد عبد حاشق اقل كسر اي حمنها كلا اي هرك عيان ما رأي اي ساحيبا دي سا ايا شايد دلقى ايغا يا عيد قولي ستا وحانا هدير لا اسلطاق بيش عالم كي حافزي دا قرمدا مدوبا اي كدقان تاي إن كنتم بقول كي بقولك سايس سمنو مودا مامولي دونا ان قدقى دورو شوينكا اي صوت دورنا يحي لبانا دا كايمان يسو مالي لان